xukuumadda Soomaaliland ayaa dhamaystirtay mashruuc dadka lagaga xiray dadkii ay saameysay duufaantii sagar ee ku dhufatay qayb ka mid ah deegaanada Soomaaliland waxayna xukuumadu deegaanadaasi gaarsiisay ijiino tuunboyinka waraabka iyo sidoo kale waxa loo dayactiray ceelashii ay duufaantaasi ka baabiisay iyadoona biyo xireenno waaweyn loo sameeyay gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Faisal Cali Sheekh ayaana deegaanadaasi mid mid u soo kormeeray qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaana xukuumadda Soomaaliland si ballaaran ugu mahadceliyay aanu nahay mashruuca hulfurunle oo ku yaala gobolka Awdal gaar ahaan degmada Lugaya haddana gaar ahaan tuulada Soonka Gargaara gaar ahaan mashruuca hulfurunle la yiraahdo waxa mahadle cidii waxa aad arkayso ceelku waa kan waxa la isoo qoday maxay tahay 4 in baa la isaaray oo mahadle oo sibid oo garaadkii wax walba le shaqaalihii le waxa la isoo raaciyay ijiinkan waan furay waan ku waraabiyay markaan ceelka qodayay duufaantii baa iga gashay halka ka gashay halkaas ay ka baxday horkii hore anoo qoday 2018kii ayaa haddana duufaantii ka soo gashay halkaas ay ka baxday waa la gargaaray maalkaana waa la igu gargaaray muqdisho tuumadii midoobaydna waa taas iyada oo xukuumadaydu mahadsan tahay liban boqolkiiba boqol madaxweynaha ku xigeenka hay'adana way fiican tahay waa ka daba tagay gargaartaa dhulka aan imika taaganahay waxa weeyaan waa dhulka ay masiibooyinku ka dhaceen halkaan joognahay waa halkii gabyanada iyo cagafyadii iyo cagaftu ay noo xidhay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mas-uuliyiinteena uu ka hoggaan yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici si fiican baa la noo soo gaarsiiyey gabyankii iyo mishiinada iyo tuubooyinka intii tamartooda ahayd ay ka qaban karayeen dalka waxaad ognahay kolka dhibaatada nagu dhacday waxay istaagtay waxa go'day wadadana joogno ilaa Boorama waxa la isku bixiyay 15 maalmood jawaabtii ugu horeysay xafiiskani horta waxaan ogeyn jawaabtii ugu horeysay gurmadkii madaxweynaha madaxweynku iyagoo seexan habeenno badan waxay ugu gurmadeen diyaarada oo dalku lahayn waxaan dareemaynaa dhibaatadaasi inay meel adag ka gaarsiisnayd waxaad og tahay xafiiska Faisal oo ah xafiiskii hawlahan isku tubaridayay wuxuu jawaab ka soo bixiyey isla xilligii in la furo jidadkii kiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka waxaana hadalladiisi ka mid ahaa maadaama nolosheennu ay xoolo iyo beer ku xidhan tahay labaduba runtii deegaan ay ka jiraan runtii ahaa laakiin khasaare degamadii uu soo gaaray bishii May sanadkii 2018 cyclone-tii ama duufaantii ka dhacday deegaankan iyo degamada kale ee waqooyi ka xiga runtii dowladda Soomaaliland mar walba waxay u taagnayd inay ka qayb gasho oo ay u doodo oo ay ka hadasho dhibaatada taagan mid ay gacanta ku hayso iyo mid ay cid kale ay weydiisanayso labadaba waxaan ka soo saarnay buug baan ka soo saarnay inta aanu qiimeynay assessment nooc kasta oo khasaare dhacay oo degamadeena runtii ka mid ah dhulka ay saameysay oo dhan kolka la isku wada daro waan soo saarnay caalamkana runtii waan u bandhignay waxaa idin soo gaarayaana intooda badan waxay ku yimaadeen reportkii iyo dalabaadkii ka yimid xukuumadda Soomaaliland ka yimid xafiiskan alxamdulillaah wax badani wayna soo gaadhay dadkuna runtii waa dad dadaalaya wax badanina waa inaga dhiman yahay wax walbana lama dhammayn karo meelaha qaar konton meelaha qaar uu ka badnaa marka mashruucaasaynu maanta soo xidhayna facekiisa ayaynu soo xidhayna degamadii waanu soo wada marray ilamaa iyo dhulkii oon ka soo bilownay degmada gargaara bari khaasatan hulxudhuun leh tuurka waraabo dareeray labada iyo quraanjaley galbeed iyo qunaajaale galbeed iyo kabariba iyo xoorey iyo durdurka cad ama xamarta durdurka cad deegaanadaasoo dhan runtii iyo balayga meelahaasoo dhan waxbaanu wada gaarsiinay midba in si ay wax u gaadheenba qaarkood ceelal bay ahaayeen qaarkood in ciidool laga qabto oo laaga badanba beerihii runtii ku soo baxay dabadna waxaa laga xidhay daadadku meelaha ay ka soo dhacayeen oo dhan baa runtii laga xidhay oo
cagaftaasi ay ka soo shaqeysay deegaanadaas oo dhan meelaha qaar gabyana lagu xoojinayay meelaha qaarna siday meelahu baahi u yihiin waana runtii dee baahi bilow ah oo aan dadka inaynu ku wada filayn aanu ognahay laakiin xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweynuhu waxay garteen inay dadkoodii ku noqdaan waa xiriirka saar telefishinka haysta Hargeysa.